الله عليكم في نمو ناكسن خيارتين ملك استوى جوكتان كسو دواد وحبينت اللباد يولي وفلان قينتا كوحدة كبادة عقتها مانشستر يونايتد يولي بحيتا قوشي ايكا قارتا كوحدة كبادة عقتها سبيريس كل مهيمة ومهيمة مركان لاغو هردين كان لغو جرو وصوب حدا كوب كوبا بيجا من السيقا كلان كوي كشاكسنا رونالدو فرين عدو ساقو سي انيق وحانا هاي رونالدو انيق وحانا هاي لاعب كدوان كوا كالي انيق وحانا هاي رونالدو سياسة درادوي ادكتنا ديقا شاكست انيق وحانا هاي لاعب ان بدل كيسا لهلين لاعب اي ادكتا هاي ساقو مركاسي بوسكي سعيد كالين ايبو حسو لاعب كدوان قبيهان بحديقا كوباد عديقا كوباد عاكتا انيق وحانا هاي اميركي كوباد عاكتا هدي لغا هاللي يو كوباد بهدي امير ايلا ده انيق اي احنيكي مركاسي تاريخ دالها سياسة درادت فرين عد بي واحد نيكي رونالدا اساقو اوجوابي عشاق دونيدو كوباد عاكتا معلن كي سيد دمان تاغيراش كوخدو كوباد عاكتا يونايتد رونالدو لغا شكي يتيدي سي واحد موتا مانتا شاني تبنجر لبي لبا تنجر اساقو نو عيار ايو اسلام مركانا كورد بدنا راشفوس ايو شانشو اسلام مركانا حدقيه كالانا اساقو دافي سيدة بريق دي اوكالي معنا لعب لوكتا مركاسي مديك تاشود بنان كوري غوشا كدليني وعدار كيسا انو اردو باسكا سانجي اساقو سو دلينو مدح انو دلينو دمان كدول كعي حدقاها معناها لاعب دريميسي وحل الشيغي يودادا جير للتلمامي يبقى إنه إسكان نمبر رأييهين معناها ناديو كوباد عاكتا يونايتد قول إي جارتي رونالدو وحبادا بانكا هالي دوناتي يديسا لكن ناديو كوباد عاكتا يونايتد قوشان وحيقية ليسا إيادو إنه كسور دواتو كالمها وقو سرية غارهان كالين تافراد إيوغو تاقيان لكن أفر كولان با أباقيا كوهدو كوباد عاكتا إيادو مركاسي قدنا لسار سنال ولو كالين تافراد إيوغو كجران حدنا جلسي يولي بوحيابا بادن بالا تلمامي نكسو بيحي كريان haddaba naadiga kubadda cagta ee marka Manchester United hambali aan leenahay konton dibcood bay iyagu tagayaan isla markaana laba dibcood bay ka saaramayaan Arsenal oo afar kulan ay u harsantaa kulana Liverpool ku jiro haddaba naadiga kubadda cagta United sidee bay u ciyaartay maxaase marka laga arkay kulankan mid koowaad kulankan waxay ahayd mid ay muhiim u tahay inay guuleysto sababtoo ah naadigu ay la tartamayso waa naadi isku boos yihiin isla markaana iska daba dhawayno Champions League oo marka doonayaan inay u soo baxaan okay maxaa laga rabay Manchester United bilowgi hore waxay ciyaartay naadiga kubadda cagta United 15 daqiiqo laakiin waxa ka maqnaa maanta ninkii Varane ha ka soo la sheegay isagu in xanuun isagu qabo gaar ahaan warbaahinta qaar waxay ku tilmaantay dhaawac dhanka dhabarka isagu inuu qabo laakiin haddana kuwa kale waxay leeyihiin isagu xanuun ayuu ku maqan yahay haddaba si kasta waa uu maqnaa ninka naadiga kubadda cagta United ma uusan caawin karaynin Pogba lagu soo bedelay oo liba xitaa maanta ilmihii Zidane iyo Pep Guardiola iska soo dhigay yuulka disco waliba xitaa waa darkeysa Rashford lagu soo bilaabay Fred Magni iyo waliba McTominay lagu daray Varane iyo Diego Dalot Alex Telles iyo De Gea ima weerarka Cristiano Ronaldo halka Harry Maguire uu isagu waa xidiga 22-aad ee kooxda kubadda cagta Tottenham marka lagu daray Eric Dier iyo Romero iyo waliba xitaa Ben Davies bilowgii hore 15 daqiiqo cajiib ay ciyaartay naadiga kubadda cagta United hadii ay noqoto mustawaha cadaadinta hadii ay noqon lahayd marka jaanisada ay abuurayeen sida u doonayeen inay u milkiyaan garoonkooda waxay sameeyeen 15 daqiiqo oo cajiib unbelievable ay kareysay samarkana kubad qurux badan oo cajiib oo cishqi waliba xitaa markaasi aad la yaab aad markaasi ka dareemaysay qaabkii u soo bandhigtay marka leego 15 daqiiqo gooray laakiin waxay imid goolka kaasoo isagu ah kubad saaruq ahayd sida kelmaddu macno u leedahay afka hore goosha ayuu isagu Ronaldo taa u qaatay waliba 25 mitir baa laga hadlayaa waliba xitaa dhowr mitir bay u jirtay dishootada markaas halka rigoorada 18-aad dabcan goolkaas wuxuu ahaa mid technique lahaa dabcan isaga ayaa soo baxay isla markaana kasoo fogaaday xidiga ilaalinaya marka difaaca Tottenham waa soo fogaaday si kubadda u toosisto isla markaana sida saaruqdi Hugo Lloris rajay kama qabin kubaddaas inuu qabto ama uu badbaadiyo waayo saaruq bay ahayd waliba qaarado dhaafaysay sida kelmaddu macna u leedahay qab qurux badan buu kubaddaasi u dhalatay inta wixii ka dambeeyay waxaanu aragnay scenario ka duwan scenario uu bilowgii hore United ku bilaabtay United waxaanu aragnay Solskjaer inay noqoto Solskjaer waygiisi waxaanu ku garan jirnay United gool bay dhalinaysa markay gool leedahay kooxdu waxa arkaysa in difaacay galeyso marka laga soo barbarayo way soo baxaysa nocma scenario goos ayaan aragnaa waxaad aragtay naadiga kubadda cagta Tottenham inay kubadda qaadato heer marka la arkay 35 markaas inay kubadda haysato United ka gaarto halka 62 iyadoo ay qaadanayso kooxda kubadda cagta ee Spurs Tottenham marka waxay ku tusanaysaa in ay marka goolka ay dhaliso uu aaday Brembe isla markaana difaac u galo kooxdu waxay isku dayday inay cadaadiso isla markaana Tottenham iyadoo ay haysato janisana ay abuurto dabcan layaab ma lahayn iyadu durba in laga keeno goolka barbaraha isla markaana ciyaarta gool iyo gool laga dhaliyo Harry Kane kubad gool ku laada laakiin arrinta cajiibka waxay ahayd rigoore baa loo dhigay okay ma xuma waa loo dhigi karayaa laakiin rigoorada Man United iyadu ay lahayd ka warran iyaduna waxay ahayd mid marka cajiib ahayd sababtoo ah marka leego Eric Dier ha aad laakiin kubaddu way ka fogeyd gacantiisu markaana waxa uu ahaa mid marka jirkiisa aan u dhaweyn ama xitaa
marka la eego kubad ku talagal oo kale goolshan way ku aadanayd kubadaasi qaabka marka kubada loo helay kadib goolkaasi laga diiday united gool baa laga dhaliyay waa markaasii barbaro bay noqotay laakiin united maysis dibin waxaad aragtay jaydon sancho kubad caawin cajiib uu isagu sameeyay isla markaana var baa eegtay waa la go'aamiyay mana ahayn offside goolkaas wuxuu siiyay marka nadii kubada cagta united in badan inay ka xurubaa cadaadiskii saarnaa inkastoo inta badan kulanku ay iyagu difaaciyeen ay diiradda saareen laakiin kulanku dhan buu ahaa nidaam difaac ama counter attack in lagu ciyaaro okay qaybtii dambe nadiga kubadda cagta united waa laga soo berbereeyey xidiga harry maguire isaga ayaa ahaa laacib toos ugu lug lahaa marka la eego isla markaana xamilaya mas-uuliyadda ma sahlana adigu waa difaacii ugu qaalisanaa kii ugu muhiimsanaa manchester united in markaa ay kaa noqoto inaad difaacaan weyda weliba xitaa adiga aad iska sii dhalisid macnaha waan kuu sheegay tottenham buu isagu la safnaa baan ku yiri in ka badan united kulanka saad arkaysaan qaladaadkiisuna kuma noqon kareyno dabcan nadiga kubadda cagta united goolkaasi kadib waxay ahayd mid markaasi la yidhi caawa barbara bay ku dhammaanaysaa laakiin cristiano wuxuu lahaa kelmad kale wuxuu lahaa jawaab cad oo uu siinayo kuwii ka shakiyay ugu horreeya ralph rangnick kubad madaxa uu ku dhuftay ayaad arkayseen kubaddii markaasi qurux badan ee u dhalatay weliba xitaa dhammaan ka dulkacay xidigii kale kooxda kubadda cagta ee spare stadium macnaha spare stadium ku sugnaa intaa wixii ka dambeeya nadiga kubadda cagta united guul qaali bay gaartay guul muhiima oo rangnick muhiim u ah kooxda muhiim u ah kaalin champions league muhiim u ah cristiano muhiim u ah cristiano in laga shakiyo weliba kulankii city la yidhaahdo adiga ma ciyaareys adiga markaasi ma mudid inaad ciyaartay sababtoo ah maxaa yeelay waxaanu dooneynaa in markaa tactic aan la nimaano waxa uu isagu jibinayaa rekoorka laacibka taariikhda ugu gool badan xul iyo naadi isagoo noqonaya taariikhda ninkii ugu horreysa markaana ka jibinaya ninkii rekoorkaasi ku haystay macnaha waxaa lagu leeyahay ninkan wuxuu dhalinayaa 807 gool ka ahaan laacibka goolka markaa taariikhda ugu goolasha badan xulka iyo naadiga marka laysugu daro isla markaana ma jiro laacib kale oo isagu laacibkii kusoo dhawaad 806 buu lahaa isaga ayaa markaasi 5 buu lahaa isaga ayaa markaa ka jibinaya ronaldo caawa hatrigiisa gebi ahaan buu ku burburiyey weli buu ka sara mara marka la eego macnaha ronaldo laacibka ugu goolasha badan taariikhda 38 ayuu kusii dhow yahay 37 jir baan laga hadlayaa weliba xitaa aad arkaysa laacibkii saddexaad ee da-da isagoo dhaafaya in ka badan hal jeer gool dhalinaya aad arkaysa kulan premier leaga shergamba hal mar sameeyey iyo weliba graham alexander laakiin oo laba jeer sameeyey isagu waa ka in ka badan buu sameynayaa weliba xitaa hatrigii ugu horreeyey tan iyo soo noqoshadiisa iyo kii 19-aad buu dhalinayaa manchester united weliba xitaa waxaad lagu leeyahay 10 gool iyo ka badan ayuu isagu markaa 16 xilaareed sameynaya isaguo doonaya in marka 12 xilaareed 20 gool iyo ka badan isagu gaaro harry kane isagu frank lampard buu rekoorkiisii hadda dhaafaya marka la eego 177 laakiin haddana united rekoorka caawa samaysay gaar ahaan ninka ronaldo isagu hatrig uu dhalinayo kasoo bilow 2010 ilaa 2022 sanad kasta 13 sano ugu dambeeyey waa u dhalinayaa waa cajiib marka la eego aad baad u mahadsantihiin markana wararkii kale waxaan geli doonaa wararkii kale ee suuqa kala iibsiga weliba xitaa caalamka kale ee kubadda cagta laba xidig oo muslimiina ayaa ah baa layidhi 5ta horyaal ee ugu fiican marka la eego dunida ee yurub ugu waaweynba labada xidig oo muslimiina baa hogaaminaysa laba xidig cid kale kuma soo arkaysa soo raadi haddaad raabtid laba xidig oo muslimiina ayaa hogaaminaysa 5ta horyaal marka la eego golasha ay ku lug leeyihiin marka la eego caawinadoodu iyo weliba xitaa marka laga hadlayo goolalintooda xitaa waa xidiga karim benzima abu ibraahim wiilka real madrid iyo weliba xitaa abu maka maxamed salaax abu maka waxauu leeyahay 20 gool iyo 10 caawin abu ibraahim isagana wuxuu leeyahay 20 gool iyo 10 caawin macnaha waxay ka simeen xitaa goolasha iyo asistiyadu waa ka simeen marka la eego salaax isaga wuxuu lahaa 19 gool ku dhaliyey waa ku yimid marka la eego sidaas daraaddeed ma jiro nin kale oo ku dhici kara xitaa marka la eego sida kelmaddu macno u leedahay sidaas daraaddeed abu ibraahim karim benzima waxaan leenahay markaa isagu iyo weli ninkaa kale salaax labada dunida hogaaminaysa waxaan kuu sheegayaa wax kaa yaabinaya sanadkii 2018 champions league waxaa isaga hor yimid real madrid iyo weliba cristiano ronaldo macnaha juventus real madrid baa isaga hor yimid markaasi cafo markaas madrid buu ka tirsanaa cristiano juventus gool buu ka dhaliy weliba maqas kubadii dhabalka ahayd ama maqaska ahayd uu ka dhaliyay waad ka wada dhegsantiin heer ay gaareen taageerayaashii juventus inay u sacabtumaan isla markaana yidhaahdaan adigu waxa waaye mucjiso ayaa tahay sida kelmaddu macno u leedahay isla markaana qaarkood ay la ilmeeyeen oo buufuun iska waashay xidigii kale waxba aysan qabanaynin waxaad ogeeday markaas la sanadkaas markuu gool ka dhaliyay kadib waxa uu ka tegay kooxda kubadda cagta ee juventus marka real madrid wuxuu ku biiray juventus macnaha ronaldo real madrid buu ka tagay wuxuu ku biiray juventus isla sanadkii baan ka hadlayaa okay imo marka sanadkii 2021 messi baa b s g gool ka dhaliyay waana ka tegay
marka wuxuu ugu biiray kooxda kubadda cagta ee PSG. Isla PSG buu marka gool ka dhaliyay idinoo ku biiray. Mbappe baa sanadkan gool ka dhaliyay. Halkee buu ku biiray baa leeyahay? Real Madrid macnaha. Macnaha in Madrid uu ku biiray sababta baa ku cadeynaysa waa lagu leeyahay. Okay, caqliyadda waa lagu kala tagay baa lagu yiri. Fiiri PSG waxay dooratay 222 milyan ay kasoo bixisay maamulka reer Qatar, waxay 222 milyan kasoo bixiyay Neymar kaliyii 2017-kii. Haddaba mashruucii Thomas Tuchel ka horreeyay ee Lampard fiir maxaa lagu dhisay? Waxaad ogeeday markaas ninkii Hakim Ziyech baa la soo gaday, ninkii Kai Havertz baa la soo gaday, Timo Werner baa la keenay, Thiago Silva baa la keenay, Pinjiro baa la keenay. Intaas aan kuu sheegayo waa 223 milyan, 23 milyan ayaa waxaan ka hadlayay kuu sheegay. Macnaha Neymar iyaga 1 milyan baa u dhexeeya marka la eego. Marka caqliyadda iyo fikirkeedu waa muhiim. Waxaa lagu leeyahay Kai, ninkii Ziyech ku darso markaasi Bijilwell ilaa iyo Timo Werner, xitaa markaasi Thiago Silva. Xidigahaas aan kuu sheegay dhammaantood waxay u kacayaan lacagaha Neymar oo 1 milyan lagu daray kaliya ayaa laga hadlayaa. Okay, marka la eego wararkii kale ee suuqa baan toos u geli doonaa. Waxaa la yeenaadiyay kubadda cagta ee Blues, markaasi Blues Chelsea naadida kale doonay waa laga hormaray jinsi suuq uma yaallo teedaba istaba. Ninkii Renato Sanchez wuxuu ku biiriyay kooxda kubadda cagta AC Milan sida wararkii ugu dambeeyay ayagu tilmaamay. Sanchez waa ogtiino wiilku waa iska wiil macquula, wuxuu doonayaa markaasi koox Milan buu aadi doonaa baa wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan. Wiilka 20 milyan ayay diyaar u yihiin markaasi in farta laga saaro si xor baa markaasi lagula wareegayaa oo la gaaraya. Okay, naadida kubadda cagta ee markaasi Real Madrid hal sano heshiis bay siinaysaa Modric. Ninka waxa waaye war Xavi, Paul Scholes, ragga ah waa ka ciyaaraya. Daadi mar daadi kaga fariisteen daadi isku fiiri. Waa shaqaysanaya markaas waa mashiin. Ronaldo iyo Messi, Modric waa ka suuciyeen kuwa kale baa leeyahay daada marka la Ibrahimovic. Waa sheeko kale afartaasi. Marka Modric hal sano heshiis baa la siinaya oo kooxda kubadda cagta ee iyadu Malaki Muluku Madrid uu ka sii mid ahaan doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxa leeyahay waxay doonaysaa ninkii ahaa Lukaku iyo waliba ninkii kale ee markaasi Werner ahaa labaduba ama midkood ay dhici karaysa booska Haaland hadii laga dulqaado way Haaland waxa leeyahay wuxuu u sii badanayaa kooxda kubadda cagta Man City. Haddii taa ay dhacdo waxaa suurtagal marka inay ku beddeshaan baa leeyahay sida warkii ugu dambeeyay tilmaamayaan inay wax isbedelaan oo wax dhici karayo. Laakiin waan arki doonaa warkii ugu dambeeyay sidaas bay iyagu leeyihiin. Marka Timo Werner iyo waliba marka waa la isku sheegayaa Barcelona iyo waliba Lukaku oo wax dhici karaya. Okay, Real Madrid waxaa la yiri marka uu neefka dhulka ku dhaco sakiimanku way ku badanayaan. Waxa waaye waa ku badanayaa marka lagu fiiri naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa lagu leeyahay Rhys James ayay doonaysaa iyo inay soo qaataan Chelsea. Man City baa doonaysa xitaa marka lagu waayo. Man City waa Walker uma begin disciplinekiisa darad buu lahaa, waa qabi, waa nin aad unu marka aad buu u weeraray marka lagu. Kyle Walker markaasi hadda waxaa lagu bedelan doonaa City ku bedelan doontaa James, laakiin Al-Malaki ayaa doonaysa Real Madrid oo rabta wiilkan. Waxaa la yiri waddan kuu sheegayo naadiga kubadda cagta marka Juventus oo kale waxay doonaysaa Jorginho. Jorginho waxay doonayaan inay ka qaataan wiilkan kooxda kubadda cagta ee markaas Chelsea. Daba ka waran Jorginho waa lacagtan baa la isaga helayaayo marka waa hadiba kooxda shubtana waa sheeko kale bilaash baa lagu helayaaba. Marka horta cajiib bay noqon doontaayo haya wax laga iibsadaaba kooxdii waxa waaye waxba ma iibsan karto ma dhaqaaqan karto. Blues haddaan degdeg lagula wareegin way raba Abramovich lacagtiisa buu doonayaa, haddii kalena markaasi ma iibinayo waxba. Marka waan arki doonaa haddaba waxaa lagu naadiga kubadda cagta Inter Milano waxay doonaysaa Okafor. Wiilkaasi Noah Okafor wuxuu ka tirsanyahay kooxda kubadda cagta ee Zolesburg. Shabakada markaasi Vigas waxay iyadu tilmaamaysaa Dortmund iyo waliba rag kale ayaa doonaya marka iyo rag kale oo markaasi kooxda ka ciyaar bay doonaysaa. Dortmund waxaa kamid a Karim Adeyemi iyo waliba xitaa xidiga kale. Marka wiilkan wuxuu kamid yahay Inter Milano iyo Dortmund iyo ragga isku haystaan. Marka waa arki doonaa Okafor baa markaasi la doonaya waa lihi. Okay, ma og tahay Xavi Hernandez isagu inuu iska diiday kooxda kubadda cagta ee marka Manchester United. Manchester waa u timid waxay tiri waraacniyahow halkan baa markaasi adii iska joogtaayo sad oo qadaro kaale ima oo ii tababar. Shabakada El Nation waxay leedahay Manchester United dalab kaga yimid Xavi Hernandez oo macalin doonaya inay kaga dhigtaan ayay markaasi ayuu iska diiday uu yidhi aniga ma doonayo ilaa iyo Blaugrana mooyaane. Macnaha Xavi warkan haddii uu dhawoobo xaalka Man United marka ma sahlana markaasi. Waa hadda lagama hadlayo waqtigii waxaan ka hadlayna waqtigii Alsad uu joogay. Haye Atletic Madrid waxay qaadanaysaa masiibada marka duco ugu dara Atletic Madrid ee Barcelona. Sergio Roberto halka buu aadi yaba leeyahay. Warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Atletico suurtagal ay tahay inuu kan ku qanciso oo tiraahdo bal noo imow iimaanka beele waxaad tartawa la waayey. Marka sidaas bay doonayna ku qanciyaan marka ay yiraahdaan xogaa lacag baan ku siinaynaaye
نو إيموبل مركزي واحد عكري مركز أتلتيكو سيرجيو روبرتو بيدونيا مركزي يجو هذا بقى محاك عصب نادي وكبد عقده مانشستر سيتي مانشستر سيتي وحلي جاي وعيسو جب جبيني ساهي شيس كإيرلين هلا إيرلين ويل كابر ربان يجون يسوقاتن ويل معقولة ده مركزي مستوي سادوكتين معقول وكوي جاي بمعقول سكرنا في واو واي نكن هذا بقى نديكو بدعكت مانشستر سيتي وحلي أدب أودنينسا إيرلين هالاند كان مركز يوسف كوديني كان وركي ودم واحد الماميان ومد كم درجة عجيب كا مركزي ودوني بيب غوارديولا سفكي سينو كحوجيو هذا بقى نينكي هرنانديز ها معناها فرنانديز ها سقوا ديدي إنه جيس أكودارو هذا الدنيا جيس أكودارو حير هذا أنت رام بحنون يقول فلان هبين قصد جوك يمان كجوري كريا كم جوري كريا بويري فرنانديز وحلي مركز سيتي بعدوني سا سيتي با إيش كوي سهرنا برشلونة إيريا مريد هي اللي حريرني هذا واحد اللي هاي نادي جنب دوني سيسلا مر كانوا قاعدين يسوون اللي هايو قاعد يكريا مر كمان يونايتد أنت أتوقف في إذا علمي ولا ذيك حراشنا يا أنت توخل بنك إنسان يا يكمل بالكوري أنت الذين هامد سوق هذا توصل توخل هذا دشان وابشيك كلو لكن سيتي با فرنانديز يدين كربته أذن سنتي فلان قينتي وركي كلاينات كيشن برجنيا سلام الله يا.